wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta xadhigay ka jaray dhismo cusub oo wasaaraddaasi looga dhisayay magaalada Barco. Sidoo kale waxa wasiirku dhagax dhigay laba shirkadda Telesom ka hirgelinaysa jaamacadda magaalada Barco. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Toosaad Cali Shire oo maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo sameeyey wasaaraddaasi qorsheynta qaranka ee gobolkani Togdheer ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jaray xaruntaasi cusub ay yeelan doonto wasaaradda qorsheynta qaranku ay ka soo qayb galeen. Wasiirka wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta barasaabka gobolka Togdheer Maayarka Barco, saraakiil ka socotay ciidanka gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay laamaha kale ee dowladda ee gobolka iyo marti sharaf kale. Wasiirka qorsheynta qaranka oo halkaasi ka hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradahan ay qorsheynayaan sidii gobollada dalka oo dhan looga sameyn lahaa guddiyo horumarineed oo barasaabku guddoomiye u yahay, isagoo xusay in gobolkani ahaa gobol hore u lahaa guddiga horumarinta gobolka balse la xoojin doono. Guddiyadaas uu sheegay inay ka koobnaan doonaan xubno dowladda, ganacsatada, culimada, madax dhaqameed iyo qaybaha bulshada oo dhan. waxa uu sheegay in xafiisyo lagu abuuri doono loo abuuri doono islamarkaana ay noqon doonaan guddiyo gobol walba ka shaqeeya. Wasiirka qorsheynta wuxuu gobolka Togdheer ku ammaanay waxqabadka badan ay hormuud u yihiin guddiga horumarinta gobolka, oo uu sheegay in gobollada kale uu kaga duwan yahay gobolkani. intaa kadib waxa uu wasiirku iyo wafdigiisu isu raaceen dhinaca jaamacadda Barco, halkaasoo lagu dhagax dhigayay laab weyn oo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ka hirgelinaysa xarunta jaamacaddaasi. munaasabadda dhagax dhig oo iyadana ay ka qayb galeen wafdiga uu hogaaminayay wasiirku, saraakiil ka socotay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom maamulka jaamacadda Barco, guddiga jaamacadda iyo marti sharaf kale, guddoomiyaha jaamacadda Barco ayaa ugu horreyn uu wasiirka uga mahad celiyay ka soo qaybgalka munaasabadda dhagax dhigga. waxaanu sheegay in wasiirku Saacad Cali Shiri yahay shaqsigii $2,000 ee ugu horreeyay jaamacadda dhismaheeda lagu bilaabay ka soo qaaday daabshiil isaga uu ahaa. waxaa kaloo xusay wasiirkani intii aanu wasiirka noqon ka hor uu qurbaha kaga ururin jiray qaadhaanka dhismaha jaamacaddani. taariikhduna ay xusi doonto kaalinta uu jaamacaddan kaga jira wasiirku. maamulaha shirkadda Telesom Maxamuud Xaaji Ibraahim iyo sarkaal sare oo ka socday shirkadda Telesom oo la yidhaah Cabdisalaan Ismaaciil Nuur ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyay mashaariicda ay jaamacadda ka fulayeen iyo ujeedka ay maanta u hirgelinayaan dhismahani. waxaanay sheegeen in mashruucan ay bilaabeen markii ay arkeen baahiyaha weyn ee dalka looga qabo iyo baahida ardayda jaamacaddu u qabaan laab weyn oo noocana. waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen in damaanad qaadi doonaan qalabaynta laabkaasi, sidoo kale ay markasta la socon doonaan mas-uuliyadda iyo isbeddelka ku dhaca qalabkaasina ay ka warhayn doonaan oo aanay sidaa kaga tegi doonin. waxa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Toosaad Cali Shir, waxaana uu sheegay inay maanta dhankiisa farxad weyn u tahay inuu mar kale la kulmo akhyaartiisi oo ah guddiga jaamacadda Barco. Toosaad wuxuu ka sheekeeyey ahmiyadda uu laabkan u yeelan doono ardayda, taasoo uu sheegay inay ka gaadhi doonaan guul, isagoona sidoo kale sheegay in ardaydu ay ku qaadan doonaan waayo aragnimo ballaadhan oo ku salaysan mid uu gacmihiisa ka qabto, ayuu yidhi. sidoo kale wuxuu sheegay in markii ay jaamacaddan aasaasayeen dadkii ay lacagta ka ururin jireen ay weydiin jireen jaamacaddani laab weyn in aan loo haynin ee xagga laabka laga keeni doono, balse maanta ay farxad tahay in laabkii lala weydiin jiray, buu yidhi. ay shirkadda Telesom aynaga kafaalo qaaday oo ay ku baxayso lacag aad u badani. guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdu Axmed Aayir oo isla halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiir Saacad Cali Shir oo sheegay inuu yahay raggii ugu horreeyay ee dhisay jaamacadda Barco. waxa kale uu sheegay barasaabku inay mudan tahay in lagu xuso taariikhda jaamacadda Barco. shirkadaha wadaniga ee Telesom iyo Daabshiil isagoo si gaarana u ammaanay shirkadda Telesom oo maanta mashruucan fulinaysa. waxa uu ku tilmaamay shirkadan inay mudan tahay ammaan ballaadhan, taasoo si weyn uga howlgasha, buu yidhi. guud ahaan gobolka maayarka magaalada Barco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba oo isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa aad u laxnaantay. ganacsatada kale ee gobolka waxaanu sheegay inay ganacsatadu Telesom iyo Dahabshiil oo keliya ahayn ee ay ka badan yihiin, balse aanay ka dhex muuqan gobolka.
وكل تليين برشاد أي كم عاشيان وحكسوا عليان ودنت جود كشقيان يور مركم قال ذا سيدوك لو حب حسين برشاد كل غنقول كتقدر أنا هواي راته وحفيدا وما أنت لا تابن كرو كهين شركة جناسية شركة ده جناسية أكلا مركل لجرة بشركة ده أنت لا سومي دابشيل جروب دجال أبو حسين قبل كايك السودان هولو بدن وإسكا وحق بس كواسوي كعوين كجستين لا هذا الشركة ده بلساني شرين شركة kale iyo ganacsada kale iyo cid kale oo wax qaraana laga hayo Sudan Cabdullaahi isaguna halka ka hadlay ayaa maanay shirkadahan inta badan ku hawlan samafalka iyo arimaha horumarka gobolka waxaanu sheegay shirkadaha iyo ganacsatada iska leh taariikhdu xusi doonto yaani intaasii ka dib halkaasii lagu dhagax dhigay laabkaasi ay shirkada Telesom ka hirgelisay magaalada Burco kaas oo aan ahayn mashruuci ugu horeeyay ee shirkadaasi ka hirgeliso xarunta jaamacadda ee Burco Mustafa Ismaan Cabdiraxmaan Mustafa Teacher shabakada caalamiga ah Al Wanaag News magaalada Burco